taasaana soo martay marka waxay ku tusaysaa inaan federaalka oo dhanba la rabin marka waxaan la rabin lagama shaqayn karo waxa la rabaa laga shaqayn karaa marka inkastoo ay dhibsanaysaan federalismka anaga rabnay madaxweynenimada anaga hanana siiyo anaga ka shaqaysiinayna anigu intaasan ka leeyahay tan oo dastuurka iyo federaalka waxa soo haray midda amniga saaxiibayaalow dalka amnigiisa haddii aanan si wada jira looga shaqaynin maamulada anaga ciidamada dhisnay ciidamada ayaga hub wax sii waa waay wax rasaas waa la waay ciidankii dagaalama waxa la leeyahay SNA ayaa soo dagaalantay SNA meesha ma tagin ciidamada aan direynay dagaalka waa diideen waxay dhahan magac hadaan helay maxaan ku dhimanaynaa war ciidankan magaca loo ogolaado waxa soo diray shabaab ha aadeen degmooyinka kulligood diinsoor qasax dheer waajid waa la isogay xudur kulligood tuulooyinka aadayeen oo shabaab ay la diriraayeen markay laakiin waayeen raashin waayeen ictiraafna waayeen waxbana waayeen waa la kari waayeen markii dambe waa la soo qaaday gobolada labada oo sida luuq iyo baar dheer ay joogaan hadda luuq iyo buulaha iyo meelahaas ay joogaan waa laga soo qaaday meesha dadkii meeshan joogayna baahiya ku laayo hayso meel raashin galaan male marka ani waxaan aaminsanahay amniga naftiisa wuxuu u baahan yahay si oo Soomaalinimo leh oo aanan kala qaybsi iyo kala jecelaan iyo kala durkid aanan lahayn in amniga loo wajaho maamul goboleedadana anaga soo joogi jirnay oo dhibaato weyn haysta dadka maamulada joogaan in maamulada gacan la siiyo dhibaatada meesha ka haysa wixii tilmaamaan loo tilmaamo haddii gobolnatoor jooga ciidanka waa laga bixin lahaa raashinka iyo mushaarka haddii asoo maamul goboleed uu yahay uusan canshuurna haysan waxba haysan haddii laga dhiibo ciidanka kharashkiisii iyo rasaasta la siiyo maxaa dhibaato imaanay asiga mas'uuliyad hor u saar lahaa marka amnigana asiga naftiisana si dhaba looma aadina aaminsanaanay marka amnigana wuxuu u baahan yahay ciidamada la isla og yahay waxay qabanayaan iyo meeshay ka bilaabayaan iyo meeshay ku dhameynayaan amniga ayagana amniga in loo helo loo baahan ciidan badanaa la dhisay laakiin cidii dhistay un baa ogada qof kale wax u qabanayaan in meel ay joogaan yaa sheegi kara runta markaas u sheegno aniga taasna intaasaan ka qaba midda doorashooyinka doorasho qof iyo cod la rabaa leeyahay horta doorasho qof iyo cod wax lagu rabi karaa meel ammaan ah oo dadka la tiriyay oo dadku ay codeyn karaan dadku laba qof meel isugu tagi karto oo la qarxinaaba sidee doorasho qof iyo cod loo hamin karaa marka doorasho qof iyo cod meel lagu hamiyo lama gaarin amni in la qabtay amnigi lagama qabanin doorashooyinka dadban wada ogol waxaan ahayn ay ku shaqeyn karaan ma jirto wada ogolna waa la diiday waa isla ognahay saaxiibayaalow siyaalaha hadda saaxiibada inkastoo ay naftood maamulada anaga hadda ay nagu tirinayaan idinka basaasa sameeyeen su'aalahooda ani waan maqlaa run waay anaga wixii aan sameeyay wax ka fiican aan ka rabaa idinka barkay waqtiga anaga aan joognay waqti ka horeeya joogtaan wixii anaga aan sameeyay wax ka fiican sameey laakiin haddii wixii anaga aan sameeyay anaga koobiyareysaan oo marka waxna ku dartaan mishkilada ay leedahay ani waxaan aaminsanahay kuraasta qabiil iska leh maamulada hadda waxay yiraahdeen ergada anaga soo qorayno anaga iyo civil society yaawa civil society haddii la calaameeyo yiraahdo civil society la ogolyahay haddii la dhaho waxa la yaqaan haddii la yiraahdo oday dhaqameedka anaga waa calaameyn jirnay dhibaatooyin badan lagu soo maray odayga taa lama calaameyn odayga aan rabin qoortada toosi oday haddii toosi weyso oday kale aan kugu bedela ma shaqaynayso qabiilaa iska leh kuraasta odayaan u madaxa saaxiibayaal aan waxaan qabaa marka in la sameeyo doorashadaana wax la isla ogol yahay kuraastu qabiilaa leh 4.5 waaye wax la isla ogol yahay in la sameeyo ninkii madaxda ah wuxuu sameyn karaa dadku inuu shukaansado wax badan ka sameeysto ayuu heli karaa asoona u bareerin madaxweynaha sitinka dadku siyaalo badan oo kale wax ugu heli karaa asoona bareerin oo san dhihin meel hebel doorashada anaa qabsanayo waxa roon annaga inta xaqiiqda isu sheegno oo xaqiiqda isu sheegno ina doorasho la isla ogol yahay 4 sanaba waa la qaban jiray waana lagu soo caanamaalay Soomaaliya dhibaatooyin badan ay kaga soo gudubtay maanta waxay joogtaa meel adduunyadii dawladihii ay yiraahdaan war dadkan dimuqraadiyadu way ku fiican yihiin si fiican marka dimuqraadiyada ayada ahayd 4 sano aan sameeynay wixii aan soo faa'iidnay maxaa ka gaarto madaxweynayaasha isgarab fadhiyo inta xilka isku wareejiyeen ninka ku wareejiyeen gacmaha qabteen quruxdii ayada ahayd yaana iska dhuminin aan u noqono wax la isla ogol yahay inaan doorasho ku sameeyno anagoo aan is inkireenin anagoo aan is riixaynin anagoo aanan is diideynin intii haddii hadda laakiin
waxa aan lisla ogoleen la sameeyo haddii erga aan lisla ogoleen la sameeyo xildhibaan aan isla ogoleen soo saaraysaa xildhibaan aan isla ogoleen haddii la sameeyana madaxweyne aan isla ogoleen soo saara marka natiijo la isku diidana way ka sii dhibaato badnaanay haddaan dhibaataysannahay haddii laakiin haddana natiijo la isku diiday ay noo timaado runtii ay dhibaato weyn waayo marka runtii aniga waa ka mahadcelinaa wixii uun qalada la ii fahmayn ha la iga raalli ahaado qofna ulama jeedo laakiin aragtideedu waayo bani aadamkan inuu kala aragti duunaado waa wuxuu bani aadamka taajirka ku yahay oo ninba inuu aragtidiisa u meel keeno marka aniga waxaan dhihi lahaa gorow aan joognaa gorow aniga 2006 ilaahay u naxariistay madaxweyne cadda asoo madaxweyne ka waa imid alxamdulilah markii dambena 2011 aakhirkeedii 2012 imid intaba horumaray sameeyo haysa waxaasoo dhan wax waaye waxaan la isla ogol yahay oo la sameeynayo waa haddii wax la isla ogol yahay la sameeyo bani aadamku horumaru sameeyna haddii laakiin wax adiga aadan xoogna ku fulin karin lagulana ogoleen aad samayso waa lagugu diidaa haddii lagugu diidin waa dhibaato marka aan intaas waxaan dhihi lahaa gorowaan joognaa meel fiican aan joognaa meeshan ayadoo Soomaali ka liidinta yimid wax lagu heshiiyaan joognaa Soomaaliya meel fiican ay joogtaa saaxiibadeena maamulka noo haayo hana la ogolaadaan wax badan ayaga lagu raacaa waxana inay nagu raacaan lana heshiiyo shirna la isugu yimaado wada hadalna la sameeyo anisaas ay ugu haboontahay waana maasintiin raalina hada madaxweyne aad iyo aad u mahadsan tahay mikrofoonka waxaan rabaa inaad u gudbiso Marwa Fawziya iyadana ay kelimadeeda ku darsato soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim marka hore heritage teamka heritage iyo madaxweyne Faroole iyo reer Puntland aad baan ugu mahadnaqayaa shirkan qiimaha badan ee milgaha iyo micnaha weyn ku fadhiya ee loo qabtay si Soomaaliya loo samata bixiyo su'aalahan afarta su'aalood haddaan isku dayo ra'yigayga inaan ka bixiyo markaan ku hormaro dastuurka horta waxaan ka mid ahaa anigu baarlamaankii sagaalaad guddigii dastuurka dib u eegayay sidaan ogahayna annagu inta marka laga tago qodobada siyaasiga inta kale waan soo dhammaynay waxaanu ka samaynay 3 version xag cadaaladda baarlamaanka iyo waxaanu ka samaynay maxay ahayd executive-ka si loo kala doorto sidii haddeer loo sheegayay inta kale way dhammaystirnayd waxay igu maqaalo 6 version baa yaalla oo marba mid la sameeyey laga heshiiyey haddana maaragtay inta laga wada hadlay aan la dhammaystirin waxaad u malaysaa inaynu mar walba tallaabooyin badan dib u qaadayno haddana hore u qaadayno mid keliya guddiga waxaan xasuustaa adeega garsoorka 8 sano labadii dowladood ee u dambeeyey may dhaqaajinin waxyaalaha dastuurka dhibaatooyinka ina haysta oo xagga cadaaladdu hadhowta dastuurka constitutionka difaaci lahaa mar walbana ajnabi baynu eedaynaa nidhaahnaa wuxuu ka dhammaan la'aya ajnabi baa faraha kula jira dastuurku waa wax sahlan humaraa isugu tagtay waa dabad iyo gudaba waa laga shaqeeyey horaa loo keenay ama New York la keenay ama South Africa laga keenay caalamka dasaatiirtiisoo dhan baa la eegay waa jiraan in laga cabanayo qodobo oo dawlad goboleedyada qaar ka cabanayaan oo loo baahnaa in laga shaqeeyo oo la isla fadhiisto oo laga heshiiyo si hore looga socdo waxa jira iyaguna dawlad goboleedyo markaanu u tagno ama loo tago ee la yiraahdo keena fikradiina aan ka tashanno wixii aad ku soo daraysaana ka soo dooraa waa idinka daba imaanaynaa aan ka soo daba tegaynin waxaad moodaa in aan serious laga ahayn xaqiiqatan anigu Rwandan mar u tagay safar gudoomiyaha guddiga constitutionka la kulanay wuxuu noo sheegay 2 sanadood bay ku dhameeyeen hadda kan imisuu maraya cid soo dhex gashay oo ajnabiyana ma jirin dhaqaalana laguma bixinin volunteers bay ahaayeen dadka qoraayay haddaynaan inagu serious ka noqonin madaxweynayaashii hore madaxweynaha hadda jooga madaxweyne goboleedada
waxaan leeyahay masaajidka ciyaarta laga daayo waa la samayn karaa wax dhiba ma aha waqti yar oo kooban baa lagu dhammaystiri karaa qodobada la isku hayo in la isu tanaasulana waa muhiim ama khayraadka qaybsigiisa ha noqoto ama caasimadda ha noqoto ama meelo badan oo kale hadda la isku hayo dastuurku wuxuu u baahan yahay kaliya in la isu dulqaato la isu tanaasulo waa heshiis bulsho dhibaatada kale ayna haysataa waxa weeye oo soo dhexgelaysaa sidii haddaba loo sheegayay haddana guddiyadii 4.5 baa lagu salaynayaa haddaanan mar walba way ii soo gelaysaa aniga dhibaato kastoo timaada 4.5 baa ii soo baxaysa 4.5 waa cudurka ina dilay waa cudurka Soomaaliya halkaa dhigay inta loo soo fakiray oo lagu qaybiyay ayaynu wali ka laalaadnaa waxaa jira madaxweyne Shariif Xasan hadalkaaga ugu dambeeyaan dhageysanayay way jirta adduunka affirmative action wax la yiraahdo haddii cid ka walwalsan tahay in kuraastii laga xoogayo ama laga badsanayo qaar dheeraada laga heshiin karaa in la siiyo oo loo maaragtay la siiyo cidii maaragtay ka fikirsan walwal waa in la isu tanaasulaa waxa kaloo jirta haddaanan u gelin electionka iga soo galaysaa haddana xisbiyada oo aan laga bixin qabyaaladda Soomaaliya dhibaatadaasi mar walba way hor joogtaa ciidankii baa lagu qaybinayaa qabyaalad civil servants-kii baa qabyaalad lagu qaybinayaa wasiiradii iyo golihii baa qabyaalad lagu qaybinayaa caalamkana ma jiro meel baarlamaanka adduunka ma jiro meel baarlamaankiisa qabyaalad lagu ka soo galo Libnaan baa ugu dhow diimay ku soo galaan marka dastuurku wuxuu u baahan yahay isaga halkaas aan ku ekeynayaa wax yar inta dib loo fadhiisto in la arko wax khaladaadka jira sidii loo sixi lahaa haddaan u galo federaaleynta waa laga hadlay still dastuurkay soo galaysaa marka laga hadlayaa federaaleyntana laga heshiin karaa haddii la isu keeno dowlad goboleedyada way qoran tahay dastuurkana qodobbaa kaga jira wax la dhammayn karo iyaduna weeyo laga heshin karo oo kacday way hirgashay laakiin kalsooni xumaa jirta kalsooni xumada in meesha laga saaro waa muhiim iyada details odayaasha ka hadlo wax badan ka gali maayo haddaan u gudbo waxaan ka hadlay dhibaatooyinka 4.5 uu leeyahay waxa laga hadlayaa hadda guddi musuqmaasuq baa jiro constitution-ka ku jira caalamkana waxaynu ka nahay dalka koobaad ee musuqmaasuqa ku caanka ah muddo dheerna waa shaqaynayeen lacagna way qaadanayeen oo sanad walba budgetkiisa waa la kordhiyaa waxyaalahaas oo dhan waxaa keenaya heshiis la'aanta iyo 4.5 in la curyaamiyey haddii aan u noqdo electionska anigu kolley waa ilaa 15 waxaa ku dagaalamayay oo aan u doodayay in laga baxo sida aan sheegayo 4.5 in xisbiya lagu dhaqmo constitution-ka meelo badan baynu kaga dhacnay meelaha lagaga dhacay haba ahaada qabyo qodobka koowaad ee constitution-ku wuxuu odhanayaa Soomaaliya waa dal federaal ah oo ku salaysan nidaamka axsaabta badan iyo doorasho xor oo xalaal ah meel baa la iska dhigay waxa kaloo la tuuray oo muddo laga shaqaynayay sharcigii doorashooyinka oo ku space garaysan isaguna xisbiyada waxa la tuuray sharcigii axsaabta waxa la tuuray inkastoo hadda dib loo cusboonaysiiyay sharcigii guddiga doorashooyinka lagu ansixiyay waxaasoo sharci oo hawl iyo kharash iyo muddo iyo waqti galay banaanka waa la iska riixay marka waxa weeye ilaa aynu serious ka noqono shaqadii intaynu soo qabanno aynu haddana dib u bilaabayno meel ka gaari mayno horumarna ma gaarayno shuruucda badan ee kale la tuuray inta sharad hadda waxaan ka walwalsan shir baa la qabanayaa baa lagu wada hadda la isku gubaabinaya waana sax haddii la ismari waayo waa in shir yimaadaa talo shirka baa la ixtiraami doonaa go'aamada ka soo baxa shirkii Garowe 15 ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyadu
in laga baxo nidaamka 4.5 ee looga dhigtay markhaatiyo dowlado kale la keenay waa la tuuray shirkii baydhabo ee lagu heshiiyey khayraadka iyo in laga baxo 4.5 waa la tuuray shirarkii ka dambeeyey kuwii dhowsamareeba saddexda ahaa kii muqdisho all that bannaanka haddana loo tuuray waxaynu u baahannahay serious in laga noqdo waxii la soo geliyey wakhti inaan la tuurine hore loo sii wado haddaynan taa samaynin dhibaato badan oo ummaddeenna haysata dhaqaale xumo haysata caalamku ma ixtiraamayaan mana ku investment kuma samaynayaan khayraadkan ilaahay inagu manaystay ee bilaashka lagu gurto haddaynan dowlad shacabku soo doortay oo doorasho xoro xalaala ku timi aynaan samaysanin xaqiiq weeye habeenkii 1,500 ilaa 1,800 oo markab ayaa baddeena ka kaluumaysta oo boqolkii mid aanu haysanin license waa ogtiin dahabkeenna macaadiinteenna wax kastoo dhu leedahay arigaa kolle la soo daadiyaa kolle la soo celiyaa kolle la yidhaha cudur bay qabaan waxaynu u baahanay warshadayn waxaynu u baahannahay in shaqo abuur waxaynu u baahanay waxyaalo badan oo qabiilkan aynu ku dheganaynu ku foorarnay aynu isku dhammaynay aynu kaga baxno waxaan codsanayaa waxaan rajaynayaa in sanadka 2000 waan ka naxay markii aan arkay invitationka in laga hadlaayo 2024 in laga hadlaayo sidee looga bixi karaa waa 16 baan ka hadlaynay exactly haddaad akhridaan resolutionada UN-ta ka soo baxa waxaad moodaa waa isku wada mid ilaa muddo dheer waxaa layna leeyahay shira wada hadla wax gaadha haddii aad eegto shirarkii dhacay waa isku wada hal marka Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiiranaan waxay u baahan tahay madaxweyne sidoo madaxweyne Shariif Xasan u yiri constitution-ka gacanta ku qabta oo hore u socda oo kharashkiisa wixii yar ee ku baxaya bixiya waxaynu u baahannahay guddi adeeg garsoor baa la sameeyay imika 8 sanadood baan anigu dhex joogay dowladda Soomaaliyeed baahida loo qabay waa la wada ogyahay sababta ma garan karayo anigu intaan loo hayay sharciga doorashooyinka waynu ognahay xoog baa lagu soo saaro lagu soo yani miis hoostii lagaga soo saaray dhibaatooyinka caynkaas haddaynan oo qofku aanu shaarka iska saarin oo aanu dalka iyo dadka u shaqaynin uu tiisa uun ka fakaro dalkeena hore u socon maayo dadkeennuna waa dhibaataysan yahay khayraadkoodisa waa la gurtaa dhallinyaradii baa jeelashii ka buuxda caalamka meel walba dadkeennii baa ogtii waxa liibiya ka haysta wax South Africa ka haddana dad kalaa ku nool oo caruuro kalaa jaamacada lagaga saaraa khayraadkeenna kuweennina baaba'asay ku noolyihiin waxaan u soo noqonayaa security-ga aad baa looga hadlay waxay nala jooga ciidamo aan caadi ahayn oo fara badan sababtuna ay tahay waynu ognahay sababta waxaa kaloo inoo jooga EU cab oo badaheenna ilaalinaya Amazon iyadu waa 24,000 iyo Ethiopia oo intaas oo ciidan ka joogto waxay inoo jooga US Africom waxa yar oo inagu ku filannahay bay waxa soo ummadii isugu yimaadeen oo ay ka shaqaynayaan inaynu midowno inaynu wax noqono inaynu hore u socono waxay la tahay it's about time aynu hore uga socon lahayn waxa soo haray amni darrada ina haysata kow waxa ka ah argagixisada muddaynu la soo dagaalameynay dagaalkan aynu haynaa waa midhadhali la'ya ra'yigaygu waxa weeye iyadoo dagaalkaasina socdo nabadna laga raadiyo ha la isku dayo Afghanistan waa ogtihiin maxay haytaa Latin America farqoodii la oran jiray 40 sano waa ogtihiin inay heshiis gaadheen bal taana ha la isku dayo warcorka wadaf ma lagu dayay yiraahdaan Soomaalidu iyada oo dawladdu u diyaarsan tahay ciidamadeedina la diyaarinayo hawshaasi socoto bal tan kalena bal wada hadalnaha wixii yeelaya anigu waxay ila tahay laga yaabaa in loo qaato dhiiranaan laakiin waxay la tahay waa macquul in laga heli karo dad wax dhageysta ama dawladda yiraahdo bal annaga idin dhexdhexaadinayna anu waxaan qabaa caruur Soomaaliyeed ba isku dhamaatay waxa la iska horkeenaya hubkiisa la isugu dhibay waa dhalinyaradii Soomaaliyeed waa mustaqbalkeennii bal arrinka aad ha looga fiirsado doodanaha laga furo
waxaan u malaynayaa inaan halkaa ku soo ekaysiinay. waa mahadsan tahay. aad iyo aad umahadsan aad iyo aad umahadsantahay. waxaan rabaa inaan kelimad yar oo kooban aan siino gudoomiyaha. waxaa gudoomiyaha point of order please. ay raalli ahaw qofkii gudoomiyaha la sii lahaayna raalli ahaw. waxaan rabaa hal dhibic oo clarification ah. Fawziya intay tiri waaba ku raacsanayay intii la yiri oo dhamme, laakiin dee su-aasha ah oo aan rabno inaan ka jawaabno waxay tahay maxaan heshiisyada aan galno dhan aan u fuli laanahay. meesha inay heshiis inaan galno maaha mas'alada, heshiis inaan gaarnana dhib naguma haydo, laakiin midkaan gaarnaba maxaan u fulin laanahay waayo mas'aladii in la baaro oo laga maskaxdii muxuu ahay ummadda maanta meeshay joogtahay ama gooni-gooniha la soo arkay waa qodobka allah kaas maaha kaan u weydiistay wasiircaynta. waa mahadsan yahay. waxa waaye saaxiibada qaar badan dhowr marna waa la igu yiri, haddana Sharaf Xasana u dambeeyey oo igu yiri waxaan rabaa clarification. labadii sano ugu horreysay oon talada joognay shaki kamaanaan qabin muxuu ahaay federalismka, dalku inuu federaal yahay, federal laga dhigay waa ku nimaad, laakiin sidaan u rabnay ama dastuurka aan u fasiranay annagu yaan socodsiin weynay. waxa sharciga ugu horreeyey ee baarlamaankii uu baasgareeyey beriga wuxuu ahaa sharciga dowladaha hoose. waxaan rabnay dowladaha hoose bottom up in laga dhigo, dowladaha hoose aan ka soo bilowno, degmo kasta loo sameeyo, degmooyinka ay gobolkii sameeyaan, gobolladuna inta negotiate gareeyaan ay federalismka sidaa ku samaysmaan rabnay. federalismka in qabaa'il ka negotiate gareeyaan ma rabin. maalintiina waa aaminsanahay, maantana waa aaminsanahay siyaasadda state siyaasadda dowladnimada lagu dhisay qarniga 21aad qabaa'ilka kama heshiin karaan aan qabaa, laakiin siyaasiyiintu inta ka soo heshiiyaan qabaa'ilka waa loo keeni karaa, waa laga endorse garay karaa, waa laga raali garay karaa, laakiin ayaga in loo dhiibo kama soo heshiin karaan. waan qabay welina waan qabaa. haddana shalay iyo maanta qof kastoo ka dhawaajiyey federaalka soo u hirgalaahayd doorashooyinka dowladaha hoose waa in la qabtaa, iskuma diidana weli. maalintii markaan taas sharcigeedii inta sameynay aan qaadna implement garaymaan waa implement garayn weyne. gobolladii ugu horreeyo geynana waa ka socodsiin weynay. kuwo kalena dhinaca kale abaabulkii federalismka oo beelaysanna ooba ka socdayo muxuu ah dadaalkiisii uu ka jiray. marka reasonka labadii sano hore ay nooga dhumeen maraan sharcigii samaynaynay iyo maraan tajribadaas ku jirnayn, markii dambe dadku sida ay rabaan inuu ku dhismayo geedkan ha ku dhisteena, aan ka shaqayno, kaalmayno. haddii berri ay cillada ka soo baxaan ayagaa haddana awood u leh in cilladaa iska saxaan. hadday ka soo bixi waayaan ay naga saxsan yihiinna ha dhaqaaqdo, ha socotay naga ahayde waxa aan sanadkii 2014 aan u bilownay muxuu ahay aakhirkiisii nidaamka federalismka marka hore. laakiin spiritkaas waa spiritkiina maanta waxaa dad badan ay ka marqaati kaceen inuu sax ahay oo ay ahayday geedda in sidaa loo soo bilaabo oo nidaamka federalismka ku dhismayahay nidaam casri ah oo siyaasiyiin iyo dowladnimo structures ay noqdaan wax heshiis. maadaama dowlad noo dhaqan gelisa federalismka beriga aanay jirin inaan hoos ka soo bilowno talada qabaa'ilkii waxa ay leeyihiin meeshaas hoose lagu soo ekeeyo oo wixii ka dambeeya ay gaadaan. welina waxaan u malaynaa argumentigaasi inuu valid yahay. aad iyo aad u mahadsantahay madaxweyne. gudoomiye cabdi xaashi ayaan rabnaa inaan kelimad kooban arrintan ka siino intervention. بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan kelmaddan u qaatay raalli hayga ahaado gudoomiye mursal qodobo uu ka hadlay ayaan rabaa inaan sida sharcigeennu qabo aan wax ka idhaahdo. waa midda koowaade sharci waxaa soo diyaariyaa inta badan innaga xukuumadda weeye, laakiin kama reebana baarlamaanku ama kooxi ama qof ama si guudba inuu sharci u soo diyaariyo. laakiin sharcigaa la soo diyaariyey cidday doontaa ha soo diyaarisee waxaa u baahan yahay ansixin baarlamaan. taa micnaheedu waxa weeye qodobka 47 waxaa soo diyaariyey golaha shacabka oo ahaa markaasi aqal labada aqalba mas-uuliyaddiisa leh. hase yeeshee ansixintiisa waxaa leh labada aqal keligii ma laha. kaa intaasaan ka odhanaya. waxaa ii soo raacday
guddoomiyuhu wuxuu yidhi waxaa la ansixiyey golihii adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa arrintaasi madaxweynuhu habeenuu noo yeedhay oon ka koobnayn guddoomiye mursal iyo muudey iyo 3 xubnood oo golaha shacabka ka socda iyo aniga iyo guddoomiyaha gobolka banaadir madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey uu yidhi waxaan idinku yeedhay inaad 13 xubnood ee golaha shacabku ansixiyey anna aan oggolaaday in aqalka sare lagu daro intaa kolkuu yidhi ayuu aniga farta igu soo taagay guddoomiyuu yidhi adaa noogu weyne maxaad wax ka dheh waxaan idhi 13 xubnood yay matalaan aqalka sare xubnaha ku jira marka laga reebo xubnaha Somaliland ka jooga waxaa soo doorta dowlad goboleedyada marka talaan soo jeediyey waxaan idhi gobolka banaadir marka hore ha yeesho golihiisa deegaanka ha doorto kadibna ha soo doortaan xubno u matala aqalka sare waa soo dirtaan arrintaas intaas kolkay taagan tahay wuxuu yidhi labadiinna guddoomiye sharciyaqaana la tashada oo tala keena halkaa wuu ka baxay laakiin wuxuu raaciyey wuxuu yidhi waxay xukuumaddu ansixisay guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa anu waxaan idhi madaxweyne xukuumad sharci ah oo wax ansixisaa ma jirto ee marka hore horta xukuumaddii ha la dhiso ma ku dheeraanaya halkaa laakiin waxaan sheegayaa xukuumaddu haddii ay dhacdo qodobka 103 wuxuu inoo sheegayaa uu leeyahay xukuumaddii la riday oo prime ministerkeedu ku jiro ayaa hawlihii day to day work hawlihii sii wadaysa inta laga soo dhisayo xukuumad sii hayaha prime ministerka madaxweynuhu wuxuu ku magacaabay qodobka 103 oo aan xaq u siinaynin in qof sii hayaa la magacaabo leesh xukuumaddii iyo prime ministerkeedii oo wada jira ayaa hawsha sii wadaysaa hawshay wadayaana ma aha samayn shuruuc ma aha ee waxa weeye hawsha caadiga ahayd kaasi waa qodob waxaa ka sii horreeyey oy xukuumaddii ku-meel gaarka ay ansixisay golaha adeega garsoorka 5 xubnood oo ka mid ah oon sharciyad lahayn golaha shacabka shuruucda labadaa sharci wuu ansixiyey sida aan maqlayo laakiin waa sharci gaf soomaaliyay hal baan leeyahay anugu sharcigaa aynu dhigannay haddii aynaan isaga ku socon oo ay noqoto kolba innagu siday dani inoogu jirto gaar ahaan waxaan ka hadlayaa madaxda soomaaliyeed ma aha shicibka soomaaliyeed waxa weeye hadde meel aynu u soconno iyo dawlo aynu noqonaynaa midna ma jirto arrintaa kolkaa waxaan leeyahay waa arrin aynu u baahannahay sharciga aynu leenahay inaan ku soconno hal qodob waxaan filayaa guddiga doorashada 6 sano ayuu ahaa
yacni 6 sano oo aan lahayn kororsiimo welina waxaan filayaa 6dii sano kama dhammaanin intaasaan kaga baxaya waad mahadsantihiin gudoomiye aad u mahadsan tahay gudoomiye mursal asagana raba inuu pointigaas marka wax ka yiraahdo بسم الله horta gudoomiyaha aqalka sare saaxiibkay aadan u ixtiraamaya waxaan rabaa inaan meel yar ka saxo shuruucdii xilligii saaxiibkay deputy prime ministerka halkan fadhiya la ansixiyey ra'iisul wasaaraha cusub marka la soo magacaabay dhammaan shuruucdii dib ugu noqday dib u soo ansixiyey markaasuu noo soo diray marka intaasaan rabay inaan kuu sheego aad u mahadsantihiin waa mahadsantihiin ma rabin dood iyo muran waxaynu nidhi dastuurka sida yacnihii uu u dhigan yahay iyo doodaha kala jire kala duwane ku jira waa qofba dhinaca uu iska taago fiqhiga sharcigana ama jurisprudence waa dadka sharciqaankii waa ku kala aragti duwan yihiin meelaha qaar waa run xukuumadda golaha shacabka wakhtigii ay xukuumaddu dhacday si ku meel gaadha xukuumaddu waa u sii shaqaynaysa qodobka 103 annagu sidaannu u aragno iyo indhahaannu ku aragno waxa weeye in xukuumaddaasi waajibaadka iyo xilalka saaran ay gudan karto dood baa ka timid shuruucdii iyo guddiyadii kala duwanaa ee aan meel marinay ay shaqada dowladnimada ee maalinlaha ahi ka mid tahay miisaaniyaddii in la sii daayo xidhiidhkii dibadda in la sameeyo amnigii in la sugo dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada xidhiidhkii ka dhexeeya maalinlaha uu socdo taas bay ka mid tahay goluhu waxyaabaha kale ee uu ka shaqaynayo fulinayo dad baa dood ka keenay annaga aragtidayada intaanaan howlaha tala bixin sharciyo badan baan gelinnay haddana si taas khayr waxba kuma yeele ee shar u toogahay ayay soomaalidu tidhaahdaaye hal diidani meel ay ku xoqoto si ayna u waayin u helin waxaannu nidhi wixii sharci iyo guddi iyo nidaam maray golahan wasiirrada intii xilgaarsiinta ahayd golow dib aynu ugu wada noqonno dib u ansixinno dib u wada sii xalaalayno tii baa dhacday walaalow taasi hadday dhacday oo ay ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisii cusbayd ay ansixiyeenay meel mariyeen maxaa loo meel marin la'yahay golaha adeegga garsoorka guddida musuqmaasuqa iyo shuruucda kale aasaasiga ah ee dalkan muhiimka u ah oo ay ka mid tahay sharciga ID aqoonsiga qofka nabadiid baynu la dagaalamaynaa waa ogtihiin 10 gaadh iyo 20 gaadh buu qofku iska qaataa wuxuu doono ku sameeyaa bangiyuu ku furtaa magac beeno siduu doono u sameeyaa si waxaanu u xakimayno amnigeegnii baa ku jira in sharcigii la ansixiyo qofka la registergareeyo aanu kaadh qaadan karahayn aanu banki furan karahayn aanu shaqo kale qaban karahayn howlahaasina waxay u yaalaan iyadoo gudoomiye cabdi xaashi aan ixtiraamayo aqalka sare waa meelmihii aynu lahayn waxay u baahan tahay in dastuurka lagu sii kala hufo haddii aynu diidannahay xukuumaddaasi maxay wax u meel marisay tii ka weynayd baabaa oo markii dambena xalaalaysayoo meel marisoon aniga iyo wiilasha iyo gabdhaha kale taana ku jiray ka mid ahayn waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan anigu dhowr qodob aan ka guntay doodan kadibna su-aashaan furaynaa qodobka koowaad oo meeshaan maanta laga gunti karo wuxuu yahay inay muuqato in arrimaha masiiriga ah ee dalka u yaalla ay u baahan yihiin kalsooni dhis inay u baahan yihiin oo weli kalsoonidii aad bulshada ay u kala fogtahay kow labo waxaa laga gunti karaa in madaxda markaas joogto hadday ay dhiiranaanna leeyihiin tanaasulna leeyihiin dhiiranaan keliya ma ahayn qof kalena tanaasul uu yidhi in wax la dhaqaajin karo runtiina tusaale waxaa u ah dastuurkan qabyada ah madaxweyne farole iyo madaxweyne shariif waa joogaanoo iyagaa maaragtay dhiiranaanta iyo tanaasulka berigaas sameeyey intaanba qodobka saddexaadna wuxuu ahaa arrinta soomaaliyeenta oo madaxweyne xasan sheekh uu taabtay ayadana runtii muhiim ay ilahayd waxaan rabaa inaan su-aalihii furno 30 daqiiqaan haysanaa inaa ila shaqaysaanaan rabaa haddaa ila shaqaysaanna dadka ugu badanaa su-aalo heli doono haddaadan ila shaqayna 3 qof ay ku dhammaan doontaa panelkana waxaan ka codsanaa sidoo kale maadaama aad hadal jeedintiinni si fiican u qaadateen inaad jawaabaha soo koobtaan qofkiiba 1 daqiiqo ayaan siin doonaa
gacmo aad u fara badan ah taagan daqiiqad kadibna waa insha Allah ka goyn doonaa 4 su'aalood aan ku bilaabaa 2 gabdhood iyo 2 wiil aan ku bilaabeynaa 4 safna waaye hal uga qaadan doonaa midigtaan ka bilaabaa gabadhaas ayaan ka bilaabayaa gabadhaas ka bilow waa u soo noqonaa safkaas gabadhaas geeska ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا مدحت شرفت له يا قبل ولا شيء فوزي والسلام يا سؤال أنا ويدينا ما أهم دي هذا اللي هذا رنت ويكب أحسن تهاي سؤال شيء وحول صل كل هذا هاي ما يد مركي إمام مقدام دمر بدنا على الكاس فدية دمر كحق بيلين حقوق بيلين ما يقبلهني ما يقبلهني المتعلمين تاعها كرتيد لها أقونت لها ما يحجب بالمال كل شيء ويلو أنا كسر من الوديو تهذا كلا قبلها محاء الديداية إن الضوضها نقلا كقب جلان إن مدح السر ودن كأي نقدان رئيس الوزراء أي نقدان كحوين أي نقدان بارت قدومية بارلمان وحد مدرج إن قبلي حوجات جارها المدحنا لها يا هذا يور فريضة إن قرب السنين سهوشي أوقف ستان أو هوشي معركتي لديش للا شقيه أظهر مرتان ودك ووضلين هاي بلان كوضا شقين مسكين وضا فريسانو طلعنا سعيد وسيلا وانا ما سنتين ما سنتا وزير إن قبل داس كلو وزير الد هاي كحج ما أفر صفاتين أنكو إلى هل صفا إذا كوسو سعودار على هذا بسم الله الحمد لله رب العالمين مدحدا شرفت له بانك والسلام يا heritage aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama ay noo keentay kii dibadda lagu qaban jiray dalka ay research badan samaysay wasiirka qorsheynta caynta oo xog badan hayana barnaamijkan uu aad ugu feejiga og yahay aad baan isagana ugu mahadcelinayaa intaa kadib su'aashaydu waxay tahay waxaan weydiinayaa mar walba waxaa soo noqota marka la joogo xilliga doorashada in la yiraahdo kelmadda nagu cusub saamilada siyaasadda hadda soo baxday oo hadda inagu soo korodhay marka mar walba oo doorasho timaado maxaa keena in ay noqoto isjijiid iyo isqaqabsi soo ma ahayn in madaxweynaha dalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka hadlaan doorkii hore waa ogeyn waa la isu imanayay laakiin mar walba waxa loo yeeranayay in la yiraahdo beesha caalamka wax nagu ogow laakiin maanta waxaan yeelanay dawlad ku